Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat. Daawadayaal ku soo dhawaada doorka haweenka iyo arrimaha bulshada. Anigu ah Samatar, hadda waxaan ku suganahay Somali Cable TV Studio. Waxaan isoo cunsuntay gabadha bidixdeeda fadhida oo ku magac dheer oo aanka u ah oo barnaamijkana daadihiisa Amaal Kaysa. Amaal ku soo dhawaa. Aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan salaamayaa Samatar Faarax Dalal oo ah wiil Soomaaliyeed oo ah aqoonyahan. كلمه اقوين قفل من كولا بحضريها انه اقوين ولا اسكه شيكتها لكن اقوين قف وخصو صبرت جامعه سو غلا وسو جيده وسو ديده هدونا كو باسه امتحانك كاسا لو يقانا اقوين وخبرتي لكن سومالدو مانتا وخي كو دوده اقوين بان جامعي بان هذا لو ما باهنا فعل بلو باهي ان سمتر مانتا وخو كدغاي مغا اما هيدلاين كبرامج وخو كدغ هليه تلواي اما ادواي ان هذا الكامل كان سيود وخو وان ويل ما يغتمي المدد هبدين ذاك سو دعويده تقلبك كدرن او هدي كحنون بدن ان بني ادمكو مركو وحبرته او اقون ليهي وقفكي وحبرته يكي مانتا كسو غلاي ان مي ددك جواب دد شرف له دي اقون له ان رسولك حتى عليه الصلاه والسلام امي بوها لكن دي اسو وخه خلق الله اشرف خلق الله بوها اقونتي سي ليرادو ولالو انو وحب غرانين ان كاسريو اما ان كو شيغا وح وات مانتا سومالي هو سودا ديسي اي ددك ديشي haddaba hadal badan haa ma buuxu Soomaalidu ma mahada waxaan doonayaa walaalayaal qof walba oo Soomaali oo dhaqan garanaya oo diin garanaya oo cilmi leh oo aqoon leh oo Ilaahayna marka ku horeysa garanaya dulmigana garanaya xaqna garanaya inuu u heeliyo Samatar haddaba Samatar maxaa lagu heelinayaa aadi aad baad mahadsan tahay amal jazakumullahu khayran sidaad ula socotaan shaashada waxaan ku soo qoray halyeey heel waaye waa dhab waayo sanadkii 2015 bishii shanaad ayaan shaqadeedii rasmiga aan ka shaqeynay muddada dheer ka tagay sanad baa ka soo wareegay ilaa in dib ila noqdo mooyaane wax horumar oo nagaarna haba yaraatay ma jirto waxaasana igu wacan inaan ma aragtay ku soo qoray shaashada halyeey heel waaye gormaan heli doona dadna taageera sidii aan u riixno ololahan aanu soo wadno iyo sidii aanu hanti uga tagi lahayn Soomaalidu bari hore ayay ku mahmahday laba mahmahbaan idinka maade kaga dhawaajinaya far kaliya foolma dhaqdo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan walaalayaanu gacmahan isqabsanno dadkeenna wax waaye aragga ah aqoonyahanka ayaa loo baahanyay inay ka qayb qaataan siyaasadani qabyaaladda Soomaaliya meelaha iska dhigno waddankeenii ma joono qorbaha ayaanu ku noolnahay dulmiga lagu hayo ummadda waad garanaysaan caruurteenni iminka dhallinyarada yaryar ee weliba khaasatan haddii aan ka hadlo gabdhaha yaryar markay elaboorka ka baxayaan dhibka lagu hayo waad garanaysaa dhinaca maaragtay gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada ummadda ka lagu hayo dhallinyaradii oo maaragtay xabsiga ku sii cararaya iyagoo maaragtay dambi la-aan ah oo lagu eedeeyay intaasoo dhan waxaa noogu wacan cod la-aan community la-aan iyo inagoo kala daasan oo shisheeyaha ka doorminay inagoo la shaqayn lahayn qof inaga inaga mid ah maanta halyeey heel waaye baa nahay beritoole waxaan sugaa insha allahu tacaala anigoo helay heel jazakumullah aan ilaahay ku barakeeyo Samatar walaalo hadalka celceliskiisa aniga aad buu damqay aad buu naxariis badanahay waxa tiri kelmadda haliyaa halyeey heel waaye heel waaye aan horta maad waayo maanta aanad haysato amalkaysa oo adduun ku xiran alxamdulillaah rabbil caalamiin aan waxa aan dadku ay ku saa u sameeyeen waxa weeyaan walaalo waad ka cilmi badan tahay waad ka aqoon badan tahay waad ka karti badan tahay waad ka maskax furan tahay qofka inta isku haysto Ilaahay si subhanahu wa ta'ala Soomaalidu way nacdaa way cadaadisa waxa la doonayaa walaal nin calool weyn oo niigtan xiran oo magaciisa yaa qood wax Allaali wuxuu ku yahay wasiir ama madaxweyne ku yahay inuu halkaas soo fadhiisan kaleen ama cilmuna soo baran ka qacmaa loo tubaya dubaanba loo garaacaya waa la dhaweynaya lacag baa lagu taageeraya qabiil baa lagu taageeraya xumaan baa lagu taageeraya waa la soo saaraya maanta Soomaali waa halka keenta ee dadkeena halka ka wada dhigtay ay gaajoonayso oo cadaan baryaysa oo keenayna dilayso oo afrikaanina dilayo oo south africanina dilayso oo Soomaalida laga dhigay quruud mutasharida waa danyeer gaajoonay meel kasta taagan taana waxaan ugu wacan qabiil قبيل إلهي يا رسول كيسبا كنا عضلي قرآن لكن اللي تعارفوا أي صومالة كنا قطاء اللي تقاتل انت حمود بك قدكتي إن أنا باور قدي قصو قرتي صومال لان وحي قلت لأمال كيسي علم بابرتي وحام برتي قلت رسال الله حسابي حسابي أربا نقضي قلت الكاشير حسابتي يعني وحي برتي وشام عدو قصو بحي وحي قلت الشقة هو فيسبوك يقل صوحي لده وحي قلت لأمال وحباني قدوني سبيح ما كنت عاوي وحي قلت لأمال الصانية يلا أقوم بان الله وحي قلت بلغة يا بانو دهرت صومالي صومال لان دري فتوش لان وحي الله لعنا كوحي نورت مدح ما بجرته لكن من كوت حقلنا يا أرنت adduunkan soo bandhigaya waxay tiri waa qof baan u dirtay xugur maya maya kan ku xiga isku qabiilka yihiin gabadha baa la siinayaa shaqada khas aleek khas aleek khas aleek aqoonta baa la nacay laakiin waxa laawatii akhro hadaba Samatar ma baahna in cid wax barto
أما باهنا إن عيد وحسيصة ورشوط سيصة أما دلالوش لسيه وكدي دلالوش دولد دمد وشغين وكدي دلالوش وحول وحنا قف إلى هاي أبو ري وأضون إلهي سبحانه وتعالى وقرأ وأضون ابن آدم وأضون هين وحنا دون علمي جان أنت أساسا برنا هي أقنطي دي إلى هاي بري والد كان يقول أبابي أنا قلنا أن يعني واجب كي قتي هنا كوش قايو مركان نين هدو دبو نقطي يمت قرنا بهدو حنا نقطي no problem ما استاجي إنه ما نفر السنة إنه علمه ما دماغه لعقت وين دماغه قبيلنا ودن تا وقف ما نوقف أنت عدمنا لسيس ده لكن علمه ما دماغه قالن قوض لقود جليسة مركاو حندونا يا سمطر إنه هالجمل كمون تقص ومالد وفري حفيز ما أنت ما هيسوي حندونا يعني حفيز وسمعي إنه وحندونا إنه ما أنت إنه إنك سوماليهان عقل أنت نسق نشيل إنه برضه مقرن قفكو حقوق أبتم وحبال سيا مسوى لقى أمسا وحجرت وعجي قفكو حجرت ورت وعجي طب ما هو جراعس طب ما هو حجرت أنا واحد دونا كل جراعة دم دونا وتوليت فودات وكان دودات وحنو بعنا وحجرتك أنت وحجرتك أقون تلا إنك صار بيرتو سمطر لسه حليدو أقون تيس كفى إذا ست أنا ورت بعد ما كفى إذا ما إلهي سبحانه وتعالى ضد ظلم الشيدين وأنا بنت الشيدين واي حتى صدوا حكوا آخرنا وكو إكسبلين كرانيا بكم قيمة أنا حاجة يغفر ذا حقيقي بركا ولا لا يلصو مالاي اسكدا يا تقوني مدا يا ظلمي يا كوترتان والضمير ياش اهدي يا بابا ما حسنت جزاكم الله خيرا امال كيس سداد ولا سوتان داوديا مده دهر بانو ارينتي كو دخجيرني هرمر اسك بداي غدال غدال بان وسونا غورمانو فكري دونا غورمانو انغو دخديني ماركتي مسؤوليتان قيحان اس ساري دونا غورمات ادينكو كدخمو قان دونتان ميشن غورمات ادينكو aan aad ugu hambalyeyn doontaa shakhsigii ma aragtay idin hoggaaminayay iyo dadkii u halgamayay goormaan horumar isgaarsiin kareyna hadii aanu inagu mar walba isxaasidayno aanu shishayaha ka doorbideyno waxaan markasta tixgeliyaa qofka ku hadla afka hooyo ee macaan aniguna samata baa la yiraahdaa London baan ku abaab ma aragtay ku soo koray muddo dheer baan dawladda u shaqeynayay sababtan u diiday inaan lacagta uga qaato dawladda waa waxa kaliya igu kaliifa waxay ahayd horumarka horumar la'aanta waxay noogu wacan jaaliyadihii hore ay dawladdu maal gelinaysay shacabkana aan isku soo xirin anagu shacabkaanu ka doorbidnay shacabka ayaa noo taliya shacabka ayaa ma aragtay noo hoggaamiya hadafkeennuna waxa weeye ujeeddada iyo ujeeddooyinkeennuna sidii aanu center aan inagu leenahay oo qof walba ma aragtay uu ka mid yahay aan u hirgelin lahayn iyo sidii aanu uga tagi lahayn hanti marka maanta waan idiin baahannahay berrina idinka ayaa noo baahan aanu isgarab qabanno aanu isgarab istaagno aanu isla riixna arrintan ha laga taliyo sidii loo hirgelin lahaa Somali Social Enterprise Center waa mid loo baahan yahay wayna naga maqan tahay degmooyinka kalenahay nagu daydaan oo tusaale aanu noqonno innaga ayaa maanta u taagan ummadeenii maanta dadka da'deeda ah ayaa loo baahan yahay inay maaragtay isgarab garbaha qabsadaan ay gacmaha wada qabsadaan ay ummadii wax u qabtaan waayo markaan anigu da' gaaro arurta aan dhalo yaa caawin doona arurta ay sii dhali doonaanse yaa sii caawinaya dhibkii aanu la kulannay inagoo da'dan weyn ah miyaanu ogolnahay su-aasha qiimaha leh aan idin kaga tegay waxa weeye dhibka aanu maanta maaragtay aanu la kulannay ma u ogolnahay arurta aanu dhalnay iyaguna inay sidaa iyo mid ka mid ay noqdaan mise waxaa la doonayaa meel ay iyagu leeyihiin lagu tarbiyeeyo ay ku badbaadaan ay ummaddana si sharaf leh uga dhex muuqdaan marka taladu waa taas ra'yigu waa taas go-aanka innaga iska leh aad iyo aad baad umahadsantahay anigu amalkaysaana waxaan leeyahay samatar aad baan ku salaamayaa kugu mahadcelinayaa adigii asxaabtaada facebook kugula xidhanba ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxaan ka baryaa ilaahay baa horta bini'aadamku u dacwooda oo qacmaha u taaga bini'aadam dacwadiisa ama waxba wuxuu doonayaa qofna uma maro waxaan ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay inanka da'da yar ee aqoonta leh ee maskaxda furan ee aqoonyaanka kelmadda aqoonyaanka laga xaraaqay muddo qof walba isticmaalo aqoonyaan ee aqoonta dhabta haysta in la garab galo walaalayaal oo wiilasha Soomaaliyeed qofka bini'aadamka wuxuu rasuulka kaleey salaatu wasalaam kelmad tayba sadaqa kelmad xitta wanaagsan waa sadaqa ma lacagun kelmad wanaagsan iyo niyad wanaagsan waa sadaqa taa aan ugu dadaalno dadka London joogana ay ugu dadaalaan anigoo idin jecel waxaan leeyahay annaka iyo samatar isku duuban ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalin buu ka dhigaya kun fayakun maalin buu adduunkan inta xumaanta wadana reebaya
أنت قبيلة ودنا الريبية أنت تشاهل كان كصار يا مسجنك وكشري لكن أقوم تضم بين الساء وقنواري العلم النور والجهل والضلال برسولك عليه الصلاة والسلام أذنك وسلام يا ولا المعانو جزاكم الله خيرا أدي أضبع ما سنتي ذا وضياش إمك لايف كأه أيان وقم هاد علينا يا حق لنا عبيلان قاس يرقي محمد أدي أضبع ما سنتهين أنا جو أه سمتر أساسها يقدم يكسي ملكارك تشالية دلما قاعد بحذي صمالي سوشيال إنتربرايز وحنو إذا لنا إلا يكون كان سيدنا النبي الكريم جزاكم الله خير.